olole qorshihiisu yahay in lagu beero 1 bilyan oo geed guud ahaan dalkani Kenya ayaa waxaa maanta lagu daahfuray magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Daahfurka ololaha oo ay iska kaashadeen dawladda sare iyo midda deegaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka difaaca dalka Mudane Aadan Barre Ducaale, barasaabka ismaamulka Garissa Mudane Nadiif Jaamac, qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanka Garissa iyo mas'uuliyiin wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Barasaabka ismaamulka dowlad deegaanka Garissa Nadiif Jaamac Aadan ayaa sheegay in haddii muwaadin kasta uu beero 1 geed in dalka si wanaagsan loo dhirayn karo, sidaa darteed ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato ololaha dhir beeridda dalka. Wadankii ayaa waxaa la dhahay geedihii way yaraadeen, geedaha hadday yaraadaan abaarta ayaa kortaa ama ziyaada, marka waxaa la dhahay geedihii aan u tashano geeda aan tallaabno. Waa ra'yi fiican oo dowladda UDA ama dowladda maarata hadda xukunka hayso ay la imaatay, waana garab baan ugu nahay. Haddaan nahay countiga, horta functionkan ama arrintan oo geeda talaalka, geedaha oo la ilaaliyo iyo geedaha oo la beero, waa shaqada shaqooyinka countiga ayay ka mid tahay. Marka insha allahu tacaala hadda waxaan idin sheegi rabaa un laba arrin horta muhiim ah. Horta midda biyaha, waan la soconaa magaalada weli in biyo culays uu ku jiro, ama mooganin iftiin meelaha hadda biyo la'aanta weli ay ka taagan tahay bay ka mid tahay. Waxaana sababi hayaa ceelal meesha laga qoday oo loogu talagalay in biyihii maaragtay laga soo sii daayo ayaa weli culayskooda na saaran. Laakiin hadda heshiiskii iyo maxaa ku dhaha sidii hoosha aan ku dabagal lahayn baa noo dhammaanayaan. Waxaan isleeyahay muddo dhow oo aad u dhow ilaahay idinkiis biyaha iftiin waa la soo sii daayni ama sidan hadda ay tahay ma noqonayso. Laakiin intii biyaha aan sugaynana meeshatan hadda maanta geedaha lagu beeray anaga mas-uul ka ahaanayna, wasiirka biyaha waad maqlayseen, ama gawaariya aan u soo karayno ama dhalinyaro aan u qorano geedahaas insha allahu tacaala anaga u istaagayna si aysan u dhimanin, maxaa yeelay muhiimad weyn oo maanta aan u imaano weeyaan. Xildhibaankii hore ee Garissa haatanna ah wasiirka difaaca dalka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale oo daahfuray ololaha dhir beerista ayaa ku bogaadiyay shacabka ilaalinta iyo bilicda deegaanka, waxa uuna kula dardaarmay in mas-uuliyad weyn qof walba iska saaro. Soo geedahan wiilasha xaafadaha 100,000 oo wiil iyo gabadha shaqada qori oo la rabo inay geedaha beeraan oo ay biyada waraabiyaan, maantana madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo xogeyaha joogtada waddanka meel kastaan joognaa geedaan beeraya. Garabta meesha lagu gaaro waxaa la rabaa 560,000 oo geed in Kenya la beero. Hadda guryaha fiiriya, guryaha geedaha qabaan, guryaha kale waa qurxan yihiin. Hadda habeenkii bannaanka la seexdaa waa hoolaaniga magaaladana geedaha zaid u geytiin guri geed qabay uu yar Garissa. Marka dowladda waa inay iskuulaheeda iyo isbitaaladeeda ay samayso. 20 sano ay dooranayseen, 20 sano ay dooranayseenna niguma baarjirin. Madaaris aan u dhisay, inaku aan kaashanayo, masaakiinta aan uga gaara baasina ka bixinayna, culimmada ayaan la shaqaynayna, laami baa la dhisay, hooyooyinka suuq mugdi ayaa la difaacay, Soomaalida magaalada ku diwaan midaynay. Soo mid ma nihin kuraana waxaan ku dooni maanta la ka bilaabo midnimada Soomaaliyeed iyo dadka kale ee dalka. Dhireynta dalka ayaa qayb ka ah horumarinta iyo halbeegyada madaxweynaha dalka William Ruto si looga hortago xaalufinta iyo dhibaatooyinka ka dhasha ay ka mid yihiin duufaanta, fatahaadaha iyo abaaraha. Cabdi Faarax Shire, warbaahinta MMTV, Garissa, Kenya.